waxa muuqata xilkasnimo inaad samaysay adigu ah waayo garsoorihii markaad tahay ilaahay sokadii adiga awood u leh qofkan xukunka ku dhacaya waayo oo xukunkaasi markaa waxa dhuntay qofkaas noloshiisa de galaafan oo saameyn ku yeelay markaa dhacdooyinka noocaas maxay ku bareen maxaad cashar ka baratay waxaan ka bartay de wax yaroo mithqaala daratina haddii adoo shaqadu kugu badan tahay qofka intaad soo saarto uun aad dacwadi dhagaysato markuu qiraal noqdana aad tiraa 3 sano iyo 3 milyan iyo 500 xabsiga geeyo inaad tirahayd oonad waxba ma dhugan de inaad dadka xabsiga ku gurto ood xoriyadooda ka qaato xuquuq madaniina aad siidaba dhigto uun mooyaane waxa ma tarinte dad badan baa xal lagu dhamayn karaa wuxuuda intaad xukumin garsoorayaasha waxaan usoo jeedinayaa saaxiibadayda weli shaqeeya war xuquuqaha madani intaydan xukumin isku daya dadka inaad dhexdhexaadisaan inaad dhinacii kale ugu yeedho dhinaca kale laftiin inaad u caqli celiso inaad adigu baadhis samayso laba siyood umaa dhacda in qofkan eedaysanihi mar isagoo hantida haysta uu qarsanayo kaa qarsanaya waa in hantidiisa laga daba tago dee laga xaraasho qofkan xaqiisa la siiyo kaan qarsanaynay ka bastahay waa inay albaab kasta u garcaan waayo xaq bay u leeyihin awood bay u haystaa inay dhinaca kale wax ka daa ku dhaahdaan inay cid sadaqad la baxaysa u yeedhaan iyo waxa weeye in xuquuqul insaanka kuwan ka shaqeeya faraha badan ayaa yaacaya yidhahdaan war war xuquuqdii insaanka yaaci jirteen aad sheegi jirteen kaloo qofkan bal waxa loo haystaa $2000 ka bixiya marka aad u dhexdhexaadsa soo dhaweyso access fara badan buu garsooruhu helayaa weliba dadka maamulka iyo guddoomiyaasha access badan bay helayaan oo dad badan oo muxsiniina jira oo inay wax bixiyaan jecel ayaa jira marka inaan lagu duuginuun waxaan ka bartay inaan garsooruhu isagoo mashquulsan ku duuginuun waxa weeye labada dhinacba oo leegaya kana xaq buu leeyahay xaqiisa waa la ilaalinaya kana xuquuq buu leeyahay xidhani kan xidhani xaqu leeyahay waxa weeye ciqaabtii iyo dembigii uu galay in laga jaro xuquuqdan madaniya 10 sano loo haynayana in laga fiirsado lagula degdegin haddii uu hanti leeyo hantidii qarinayana in hantida lasoo faqo ama qarsoona soomaalidu sida ogtahay haddii aanu waxba haynina aanun culays un la saarin oon culays lagula degdegin ee xulul kale la raadiyo sida ah dad baa sakawaad bixiya bilahan oo kale imaka in dadkaas sakada loola hadlo oo lala war qofka waanu soo baadhnay 5 kun baa lagu leeyahay oo maga shil buu galay cidna dalka uma joogto ilaahay ajar iyo xasanaada kaas iyo kasoo bixi way helayaan kuwan xuquuq insaanka qolankan hay-adan xuquuq insaanka waa laga helayaa ee mar walba qof baa lagu tacdiyey war bal kale kaalo kan isaga laftiisa xuquuqdiisa inaa lagu tacdiyo maayo kaalo kanna ka bixiya xuquuq insaanka in la yidhaahdo in hay-adan dowladdu hay-ad bay leedahay inoo sakada ah wasaaradda diinta iyo awqaafta meelahaas in loo gargaraaco intaan xadhig lagula degdegin tan kalena inuu xaqiisa laftiisa helo walaalkii haddii walaalkii oo muslimi haddii hanti ka dhacay hanti waxna aanu haysanay in hawsha fududeeyo wax ka dayn barka dhaafis wada cafin intaba maadaama isagoo kaga can sarreeyo waxyaaba badan in laysu celceliyo oo sulxiya ayaa muhiima xalka xagga sharciga dadka xuquuqdooda se u suganto marka in laga tago qofka in xilhaan loo hayo arrintaad runtii ficaan uga hadashay sidee baa ku iman karaa xeer dadkan xuquuqdooda suga oo badbaadiya horta waxa weeye waa number 1 aad baad mahadsantay walaal Cabdishakuur waxa weeye wuxuu ku iman karaa horta golaheena wakiilada haddii ilaahay ka dhigo waa dee waa niman dhalinyaro fara badan oo sharci yaqaaniino ay ku jiraan oo macal maxkamada kasoo shaqeeyey talada koowaad iyagaan usoo jeedinaya horta number 1 waa walaalayaal xeer kala haga xuquuqaha madani oo ka xaqa sheeganaya ka loo sheeganayaba labadaba xaqooda suga si qof kun doolar loogu leeyo 10 sano aanu xabsi ugu jirin qof kun lahaana aanu qof 10 sano ugu xidhnaanin taleftida culaysa labadiiba la ilaaliyo inay xeer horta soo saaraan oo cilada weyn waa xeerkan ciqaabta guud ee 1960 ee weli aan isticmaalayno ee dowladda Soomaaliya ka dhaxalay waa in xeerka maxkamadda horta lagu sameeyo degdeg ah mar walba oon soo jeediya anu ilaa marka maxkamadda joogay markastoon siminaar tago markastoon qolooyinka ay saaragno waxaan war xeerka wax ka qabto ka bedela waayo walaal waqtigan laba jaan qaadi maayo waxaan ula jaan qaadin waqtigiisi baaba dhaco dee xilligaasi dadka lagu maamulayay horta xeerka number 1 in la sameeyo oo la dedejiyo waan usoo jeedinayaa waa baarlamaanka waxaan soo jeedinaya golaha wakiilada taas waa taa ta labaad garsoorayaasha laftoodu inay taxadiraan oo waxay dhammayn karayaan xuquuqaha madani inay dhammeeyaan oon iyaguna ku jiidin taana waynan waan usoo jeedinaya ay noqdaan inay noqdaan dad xakiimiin oo maskax badan oo labada dhinacba xaqooda ilaaliya waxaa kaloon soo jeedinayaa dadka sakada bixiya ee muxsiniinta ah
هيئة إسلامية كون كل حقوق الإنسان كود هذا إيه مركز مركز قفل الحراء هذا قيلية لفتود إن يجون محكمة ضاعت كان ردت كاو حياة ما يرلوها هيستو وكان بين جريان يقال لفتودو كان هو سوت شيء دينية وحكى له سوت شيء دينية وقدام بين قف كان هنتي ذا وحش شيء جنايا مر هدو قف كان هو بين روح هنتي هينين إن أنا سوون حركة جيت إن أنا عصلينين إيو وعفيس كي يسام حدا بديو تانا وصوت شيدينية فهوي قولي دينا صحافة دانا يعني كسا ميان دوضا كوانك بلارانا ومعادين عيدا دعوذان كشغيا دي قرصوري يالتي دي حرالن تي دي خرينا تي دي دوينا تي انت دوضا لو قبطو لفهمو أرين تانا سيج العيان يدنا وصوت شيدينية انت سوت شيدينية ولا ما شاء الله الان يا ابن كوكو بعد علينا يعني وحاجه انت حسن دعوه بسوق ويقولنا برنامج بروك بروفايلها ومكتوب وها احمد دلمر اسماعيل وكما قاعد الحلق احمد روح وراوس وها بدونه محكمه جوبك مرتاح سلام مره انا مدير طبعا سلام كسر شغلني كسر في سومال لان لو كسر وجود البي سي روها على طريقه شرعيه ومدح برنام وارمها شرعيه كشغيه تروينا دير مهي بوسوتش سوتش اللي براها وكيلا دا يرين عكس واحد تاسو بسيسو يوم مجتمع يدات في دات كاس دات كاي حمتيهم كلمان أما مكتو قفقا يعني ممكن ما تسكت حين كرواية إنك عن رصيب اللوك بمدو أنا جوا عشون من موسى يا أحمد بحر القرآن في ناتني كلام ده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.